Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici ayaa maanta kulan la qaatay wasiirro iyo xubno ka tirsan barnaamijka horumarinta degmooyinka Soomaaliland ee GBLG-ga loo yaqaano. Kulankan ayaa la isugu xaqureystay wixii uu qabsoomay sanadkii dhammaaday iyo bilowga qorshe sanadeedka soo socda ee sanadda 2019. Wasiiradii kulankaasi ka qayb galay ayaa kala ahaa wasiirka deegaanka, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo xubno ka socda barnaamijka horumarinta degmooyinka Soomaaliland ee GBLG. Gudoomiyaha barnaamijkaasi GBLG-ga Injineer Xuseen Maxamuud Jaciir ayaa faahfaahin ka bixiyay kulankan, waxaana uu sheegay in laga dooday sidii loo dardargelin lahaa horumarinta degmooyinka Soomaaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa shirkan waa kii maxayday guddida wasiirada AMC-ga la yidhaah ee hogaamiya maxayday maamulada dejinta iyo mashruuca GBLG-ga guud ahaan. Waa raxan wasiiraha ilaa imika 10 ku dhow oo uu hogaamiyo madaxweyne ku-xigeenku, waana mashruuca maamuldaadejinta Soomaaliland. Marka shirkan saddex bilood mar baanu qaadanaa. Shirkan waa sanadkan kii ugu dambeeyey ee aanu qaadanay, saddexdii biloodba mar aha. Waxaana ay kormeer ku sameyn doonaan haddii la yidhaahdo Brita laga bilaabo kormeerkii sanadlaha oo dhinaca bariga lagu bilaabi doono, kabacdina galbeedka oo laga bilaabi doono Brito Oodweyne ku xigtana Burco, Sheekh iyo Berbera, kabacdi baa lasoo noqon doonaa kabarigana mar dambe ayaa la maxayde ka galbeedkana mar dambe ayaan la sheegi doonaa. Runtii waa xaweeye kormeerka sanadlaha ee loogu kuurgarayo maamuldaadejinta iyo mashruucan JBLT-ga guud ahaan waxa uu ka qabtay afartaa degme aanu kusoo wareegeynay ee bariga, iyadoo sanadkan haddii la yidhaahdo loo gudbi doono oo amba lagu fidin doono gobollada bariga sida Laascaanood iyo Ceergaabo iyo degmo biya oo ah maxayda Caynabo. Runtii sanadkan ayadana lagu soo dari doono JBLT-ga. Shirkaas aanu imika soo baxnay intaas u daara. Aad iyo aad baa u salaamtay. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Woowo, Star TV, Hargeysa.